waya igulu todan sharaftare hasan agdo fayla undor kor kan kor aya wali bawsiya booliska Soomaaliya oo faafayn ku biya weerar la kabeerta hotelka SY ee beledka Muqdisho Abdirazaq Muhandas yani faafaya warkan dagaal yahay ku tirsan kooxda la shabaab ya xalay weerar ka qaadi hotelka yaala meelno madaxtooyada Soomaaliya la kamaga caawo hotel SY sidii iyo ilo dhiniga amniga ee sheegay warbaahinta dhowr masuuliyiinta dawladda iyo shicib kale iyal rumaysni inii iyo ka wal yeelowen weerar kun hotel SY waliba uu seekiyale xudunta dawladda Soomaaliya meel soo kaliya iyo in kiyaalna madaxtooyada laakiin saasoo kala xafiiska raisul wasaaraha xaafad raisul wasaaraga taliska ciidanka booliska Soomaaliya wasaaradda warfaafinta iyo villa Hargeysa oo ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya hoose sukumeel gaar ah ka shaqeeyo maadaama wili dibnin indisna xarunti hore ee baarlamaanka iduu si deggan yahay raisul wasaaraha iyo eed in ka dhow hoteelka iyo weerarada kana noqdeen dhinaca kale afayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warteelada ya faafaahin ku bii weerarka siduu san dhii iyo wali khasaare uu sijay sidii xalay abaaro 9kii iyo 30 daqiiqo ayaa qawaarishtu waxay weerar ku weerar dhumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL ciidanka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu banaanka soo dhigay 5tii qawaarishta ee gudaha u gashay hotel SYL halka waxaa ka dhashay qasaaro naf iyo maal isugu jirta qasaaraha hoteelka gaaray ka bacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof 9 askari iyo 18 shacab ah halkaas waxaa ku naf waayay ciidan gaaraya 3 askari xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa nabadgelyo fiican baa jirta hoteelkiina waa nabad weeye xildhibaanadii iyo intii madaxa laamaha amniga koonfur galbeed Soomaaliya oo kormeeray ciidamada sugaya amniga Baydhabo inta laga guda jiray balan barakeysan Ramadaan Abdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo hanin ku daray mas'uuliyiin ku tirsan dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidamada leen hil saari sugowka nabadgelyada inta lagu guda jiray bil barakeysan ee soonka iyo waliba iyo kormeer iyo kusuubiyana xaaladda guud ee amniga beledka Baydhabo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir wasiirka warteelka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf sidoo kale taliyaha booliska gobolka Bay Ami Madaruur iyo si wada jir ah in sambeeyeen roondo arladi meed iyo kuweheliyaasi markii uu gabagabeeyay kormeerka wasiirka warteelka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf iyo taliyaha Ami Madaruur iyo duhweyn arladi TV walin iyo ku warbiyeen roondada iyona fariin in direen ciidanka iyo sheebka beledka Baydhabo markii way balanaa ciidamada booliska ee meelka soo isii rugdan ee magaaladan way weeyle Ramadaan la ka jar way weeyle si ku faa'iin diisi amniga magaaladan oo sugtan oo amniga deegaanada koonfur galbeed qaasatan gobolka Bay meelka soo isii rugdan degmooyinka way baan sheegay intii hore ay amnigaasi iyo la kasta degmada suroga mas'uuliyad iyo waajib ka saarayne marka sirkaalkii oo meel raayis magaalada degmada suroga amniga soonkan soo dogan Ramadaan iyo sameeyay raayis soga way baa kulli oo yani nafti horyaale oo ciidamada geesiyaasha ee oo amniga ee yani in sugu hayaan iyo omeel una ka aragnay dad heegan ee oo yani bilan Ramadaan xigshe yani in amaanka magaalada la kordhi iyo meelun ruugan bayba eedeed ka maanaan amniga guud ahaan ciidamada daraawiishta ciidamada booliska
يوهان ميليتيريغا اسنه سي يو ميليرا يو مالين كاستا يو همينكي كدادالا هايان شقوينكا يو امني يو كهايان دغمدان بيدو اي غودهان غوبلكا باي يو غودهان كونفور غلبيدبا ميلنا شقدي سين هايتان ايدي ايدا سين كمهدنغان وزاردهان روندون ييت ومدخده لامو امنيغا كونفور غلبيد سومالي يو سمي دونان intii ku gudajiray bil barakeysan ee soonka walina in ka tala galeena in iyo la soodan xaaladda amniga ee biladka baydhabo abdirahmaan saudi wartaalar laadi biladka baydhabo warar dheeraad ayaa ku baayan weerar qara la kagaadi hotelka ay soo hayna biladka muqdisho wayay guulutoodan sharaftale waliba reedan fiiri doorna weerarka halay la kagaadi hotelka SYL biladka muqdisho faafayn dheeraad ayaa ku baahayaan weerar halay la kagaadi hotelka SYL oo dhow aaga badatooyada Soomaaliya ee la meelas ka soo gooyay masuuliyiin dawladda iyo dibadda treede weerarka ayaa markii hore ka bilaawday qara ilaa markii damaan iska bedelay dagaal toos ah oo dhaxmaray ciidamada dawladda iyo libkooda weerarka qaadi مسؤولين اسكاكي جاري هلو بانو تاليا بوليسكا غاركي حرمات فانا افغانكا وكومدا فرانج معالي خمناكالي نسكاكي جار وريال مسؤولين داد شعبه يمي لاسي وحي يلوك ديرين يو ولي لنشاين قصاره لاسميه اي ويرر كان جيشدي يلو رميسيني ني جيشدي قصاره دمشي دوايه يو ولي بربور همتي ديد ماداما وصو داري صعبه ببادن ايد مدا نسا هم بوليسكا غاركي يو ولي بعيد مدا سيدا غاركي انتوبران alfa guru oska shadaayan ya tumito do saadood kadib hadda afjaran weerarka winka dambeynti wili walwar ka saabsan weerarkan maxkuban dawladda wiliina wili injarna ee mas'uuliyadda weerarkan sheegay timaadama la dilay saddexdi qof weerarka qaadi si aan ka helano warar horraaye walaay warar dheeraad ee ka saabsan weerarkan wili baasitoos aan kula darer doontana wartel karlaade marko kale wili baasiin leena door fayla gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Usmaan oo saadag aan ku hadalay dagaalka ku darar dabeedka beledweyne warraankana weestimo iyo warkan in faafahiye gudoomiyaha maray gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Usmaan iyo uu saadag aan ku doohi dagaaladii hoogganay ku dhii beledka beledweyne runta gobolka Hiiraan uu soo dhanyaajay fadhiyan labaana ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya deegaan doorashadeena ee gobolka Hiiraan iyo uu sheegay Jeeyte ani dagaalka ku dhii beledweyne iyo ka dambeeyay mas'uuliyiinta aan ka sarreeyay maamulka Hirshabeelle walin uu sheegay in arintaas aan ogolaado doogna waan rabaa saaka inaan ka hadalno waxa ka socda magaalada beledweyne oo muddo la ruuxayay muddo la ruuxayay magaalada beledweyne xala afartii saac ilaa hadda ka dhacaysa xabadda ka socota ciidanka meesha soo weerareyna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddaba ninka habashiis la dhihi jiray dadku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meesha dhibaato looga geysan lahaa halkaa ciidan baa laga soo abaabulay fidna laga soo leymiyey jaalaqsiyay timid waa laga soo leymiyey boolo bardaa la keenay waa laga soo leymiyey beledweyne la keenay halkaa khasaaraha ka dhacay dadna waa dhintay dadna waa dhaawacmay hanti badanna way burburtay waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii nabi ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoro meel xukuma ayaa waxa loo keenay dacwad nin baa wacallimo lagu soo eedeeyey wacallimo wiil kurayaha wacallimo lagu soo eedeeyey oo dee nin qaangaar ah maxkamad baa la keenay boqorkii loo keenay وعلى ركان وعلمنا كويسنا حلال ما هو وعل وعندنا أنا عدد الشمال قرنية هو يجي باتقان ماشي اللي جاك هنا ماشي جاك أنت هو يجي باتقان هو محكمة الله كيرو وحب الذين ويرري وعنوجي هبرتي قرعة علشان هو هبرشش
أبرت قرعة لش جوه ذي جرتها يا لغريني يا لغريني لي هورش شو اسكو عكتواي وعلمي يا هي ماشي ككين تقل بها ايقا يقان واحد في النادة بردوينة كم بعضي ماشي ككين ايقا يقان ايقا ديري او استمع ورتال كرلا دي مقدشو ويهي قولو تودان شرفت لي انتا صولي بها اينا اخباراتكو قدو هدانا لندور كبنانك ولي بأس ايا دقيمها اسرائيل وقسا كدلين لواتي ساقال قف او سوغاي غرغار بنا ادنمو انكيران لواتي ساقال فلسطيني او سوغاي غرغار يلكدري لبو وير او جيسدن اذا مدى اسرائيل هانا سوكا ليين مرينكا قسا خميسي صديو شاقين وزاردا عفماتكا يقسا لادا انكوري تيه سراكيلكا عفماتكا فلسطينيين تيه كسوغو نايان مرينكا هماس مامولاسا يشاقين اني سديت قف لك الدري ويرالكا حوق عركا او لك قادي هارونتا قرقاركا هرادا نورسات اي برتمها مرينكا قزا ويهي قولو تودا نشرفت لها قودان وليبا انتاك اف ميراني ورك همينة ورتالك الراد ورك وليبا يسين الدري ليانو علي إبراهيم وليبا حساري شافعي سلا سوكال وليبا نين فرصة مايد الشافعي ونوشكو دوون وليبا كل سين لنا همين فايلا